maantay waxa hindi sharciyeedka hay'adda xisaabiyada Soomaaliyeed ay ansixiyeen aqalka sare senatorada sharafta leh waxaan aad ugu faraxsanahay in hay'addii ay maantay ka soo gudubtay aqalka sare waxaan rajaynaynaa hay'adan oo runtii muddo waqti dheer leh ay ummada Soomaaliyeed gaar ahaan xisaabiyada Soomaaliyeed ay sugayeen inay maantay ay labadii golaha ay soo ansixiyeen ayna noqon doonto ay u tahay bulshada Soomaaliyeed iyo xisaabiyasha maalin weyn ay u tahay maalin waxa weeye ee hay'adii qaabayn lahayd xisaabiyasha iyo xisaabaadka dalka la ansixiyay ee waxay hay'adani fursad badan siin doontaa ee dadka xirfadlayaasha xisaabiyasha Soomaaliyeed meel kasta oo adduunka kaga nool yihiin inay ay certify gareysto inay ka shaqeyso tayadooda inay ka shaqeyso dabagalkooda inay ka shaqeyso in ay iyaga professionalize gareyso hay'adani waa hay'ad technical ah sida wasaaraddu ay sheegtay waa hay'ad u taagan inay wax ku tarto kobaca dhaqaalaha wadanka oo soo kordhayay inay wax ku tarto professionalismka xisaabiyasha inay laga maarmo in adeega xisaabiyasha iyo hanti dhowrka loo aado wadamada dibadda ah ay maantay ay guul u tahay in hay'ad noocaan oo kale laga sameeyo waana markii koowaad oo hay'ad noocaan oo kale wadankeena laga sameeyo aad baan ugu faraxsanahay waxaan sharaf weyn u haynaa una mahadcelinaynaa labada gole ee aqalka hoose iyo aqalka sare oo sharciga noo ansixiyey wasaaradda maaliyadda oo nagala shaqeysay waxaan kaloo u mahadcelinaynaa dhammaan xisaabiyasha sharafta leh oo nala shaqeynaya oona daba taagnaa maanta waa maalin taariikhiya oo maasintihi.